taalada daljirka dahsoon ee Muqdisho oo looga bartay diyaadbaxyada lagu taageerayo dawladda ayuu ka dhacay barnaamij looga soo horjeedo dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kaamiradeenu uma suura gelin in halkan ay muuqaal ka duubto oo waxa diiday ciidamada dawladda, balse muuqaal lagu duubay taleefoonka gacanta ayaa dadkii isku soo baxay waxay ku qeylinayeen sidan. Ciidamada dawladda ayaa rasaas ku kala eryay dadkii isku soo baxay, waxaana xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay, gaar ahaan dadkii horboodaya bannaanbaxa. Sidoo kale, ciidamada booliska ayaa qalabkii warbaahinta xoog uga qaatay howlwadana ka tirsan TV-ga Universal, kuwaasi oo duubaya dadka dibadbaxa dhigayay. Ciidamada dawladda ayaa sidoo kale dil ugu hanjabay wariye iyo kaameramaan ka tirsan Universal, sida lagu baahiyay bogga Facebook ee Universal TV. Cabaas Xuseen Muuse, Home Cable TV, Muqdisho.